tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn ayay si wada jira u qaadayaan Soomaaliland iyo Itoobiya. Muxuu ahaa ujeedka ciidamadii ugu badnaa oo maalinimadii shalay ahaa ka ambabaxay magaalada Togwajaale? Fariin nooceeya ayay se u diraysay tallaabada tani Soomaaliya iyo Jabuuti oo si weyn uga soo horjeeda is-afgaradka Itoobiya iyo Soomaaliland. Maxaynu ku ogaan karnaa qorshayaasha diblomaasiyadeed ee u diyaarsan Addis Ababa iyo Hargeysa, kuwaasi oo la filayo inay qaadi doonaan toddobaadada iyo maalmaha food ee nagu soo haya? Saddex qodob oo muujinaya guulo hordhac ah oo ay Soomaaliland iyo Itoobiya si wada jira u gaareen ayaynu warbixinteena ku falanqaynaynaa. Madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayay u qorsheysan tahay inay qaadaan tallaabooyin diblomaasiyadeed oo waaweyn, kuwaasi oo ay ku sii horumarinayaan heshiiskii safkaradii ay wada galeen sannadkan bilowgiisii. In ka badan 2,500 oo askari ayaa tababar ay dowladda Itoobiya u furtay, iyadoo ciidamada tani hal mar laga wada qaaday magaalada Togwajaale markii ugu horreysay. Tani ayaa muujinaysa cilaaqaadka diblomaasiyadeed iyo heshiiska iskaashiga ciidan ee Soomaaliland iyo u dhexeeya waddanka Itoobiya inuu yahay mid qoto dheer. Tallaabada tani ayaa waxa ay kale oo muujinaysaa inuu hana qaaday oo la fuliyey heshiiskii is-afgarad qayb ka mid ah oo Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, kaasi oo ahaa iskaashiga iyo isku dhafka ciidamada militariga iyo sidoo oo kale kuwa nabadgelyada oo heshiisyo kala duwan kala saxeexday. Sida oo kale, qaadista tallaabada tani ayaa ahayd mid ka jawaabaysa ficilada geeska ka socday ee ay ku hawlanaayeen Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay sameynayay abaabul ciidan iyo tallaabooyin ku lidiya Soomaaliland. Dowladda Itoobiya ayaana si ficila arrimahaasi uga jawaabtay maadaama oo ay tababar u furtay ciidamadii ugu tirada badnaa, sidoo kalena uu badiyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed cadaadiska iyo sidoo oo kale culaysyada waddanka Jabuuti la saarayo si uu faragelinta uga joojiyo heshiiskan is-afgarad ee ay Soomaaliland iyo Itoobiya wada galeen. Tallaabada tan maalinimadii shalay la qaaday ayaa waxa ay uga dhignayd cadowga Soomaaliland inay mid yihiin Hargeysa iyo Addis Ababa, hadafkoodana ka midha dhalinayaan. Ciidamada tan tirada badan ayaa si gaara loo tababarayaa, sidoo oo kalena dowladda Itoobiya waxa ay ka qalabaynaysaa dhinaca saanada. Ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya inay Itoobiya iyo Soomaaliland markii ugu horreysay iska kaashanayaan ciidamada cirka oo ay Soomaaliland yeelanayso muddadii 73 sannadood haydii ay jirtay. 2,500 askari ee haatan la qaaday ayaana ay qayb ka yihiin, iyadoo ilo wareedyada militari ay warbaahinta xuquuqal helaysaana ay sheegayaan in ciidamo kale oo tiro badanina ay haatan tababarka ku soo dhammaysteen waddanka Itoobiya, halka ay sii socon doonaan tababarada iyo qalabaynta ciidamada militariga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaana qodobkan fulintiisa ka soo baxay, waxaana sidaasi ku hana qaaday iskaashiga ciidamada waddanka Itoobiya iyo Soomaaliland. Qaadista tallaabada tan iyo fulinta heshiiska is-afgarad qayb ka mid ah ayaa noqonaya 2 qodob oo waaweyn oo wax badan ka bedeli doona dhaqdhaqaaqyadii Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku hawlanaayeen iyo xiisadii geeska ka taagnayd. Waxaana ay muujinaysaa isku dhowaanshaha Itoobiya iyo Soomaaliland iyo sida ay labada dhinac ugu diyaar garoobayaan difaacidda danahooda siyaasadeed ee ay ka leeyihiin geeska iyo wax isku darsiga ay haatan sameeyeen. Madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed. 3, dowladda Itoobiya ayaa diyaarinaysa ku dhawaaqista aqoonsiga Soomaaliland, kaasi oo soo afjaraya dhammaanba dhaqdhaqaaqyada geeska ka socda ee lidiga ku ah heshiiskan is-afgarad. Waxaana si weyn loo saadaalinayaa inay ku xigi doonto tallaabadan ay maalinimadii shalay ahayd Itoobiya iyo Soomaaliland sida wadajirka ah u qaadeen. Aqoonsi caalamiya iyo dhismaha ciidamada difaaca qaranka ayaa ah 2 qodob oo waaweyn oo Soomaaliland u horseedaya guul ay 73 sannadood ee ugu dambeysay u soo samraysay, waxaana ay ka gacan sarreynaysaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo cadow ku ah kuwaasi oo haatan dhinacyadeeda ka socda ujeedka laga leeyahayna uu yahay in lagu soo afjaro calanka tawxiid kale ee ka babanayay geyiga Soomaaliland in ka badan 73 sannadood. Isbahaysiga Itoobiya iyo Soomaaliland iyo heshiiska is-afgarad ee dhex maray sannadkan bilowgiisii ayaa ah kuwa guud ahaanba bedelay siyaasaddii geeska ka socotay. Waxaana la filayaa ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweyne Biixi inay qaadaan tallaabooyin kale oo isbedello waaweyn ku soo kordhiya geeska Afrika iyo guud ahaanba adduunka. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixineena soo aadan.